ma ku jirtaa dadka ay ehelkoodu ku aahsan yihiin qaburaha iskool bulusiya. Ma ku soo gaaray amarka dowladda ee ah in 10% dhulkaasi loogala baxo meedada ku jira. Mana maqashay ama aragtay inay go'aankaasi sax ka dhigeen culimo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis. Ma isku diyaarinaysaa inaad meydka ehelkaagii ka soo saarto halkaas oo aad xabaal kale u raadiso? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad u baahan tahay taxadir caafimaad. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Adduunka TV wuxuu muujiyey cabsida la xiriirta caafimaad darro ka dhalata dib u qodidda meydadkan haddii ay dadku taxadir la'aan ugu yaacaan qaburaha. Halkan waxaa lagu aasay dad badan oo xanuuno kala duwan u dhintay iyo kuwa toogasho lagu fuliyey oo u badan argagixiso. Dadka qaar hadda ma aqoonsan karaan qabriyadii ehelkooda, waxaana loo baahan doonaa baaris qoto dheer. Xilligii uu jiray xanuunka coronavirus ayaa halkaas lagu aasay dad badan oo Soomaaliyeed. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu soo jeediyey dhowr talo si dadka meydadka ehelkooda la baxaya caafimaad ahaan loo badbaadiyo. Kow, inay dadku xirtaan face mask iyo gacmo gashi. Haddii aad halkaasi ka saarayso meydka ehelkaaga oo ay dowladdu amartay in 10% lagula baxo, fadlan gacmo gashi qaado, face maskin xiro. Talada labaad ee Xildhibaan Macalimow waa in wasaaradda caafimaadka iyo waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir goobta tagaan oo ay dadka talooyin siiyaan si aanay dhibaato caafimaad uga imaanin meydadkan sanadaha badan aasna ee dib loo soo saarayo. Talada saddexaad ee xildhibaanku waa in haddii la heli karo dad gaara loo saaro shaqadan oo ay maamulka gobolku caawiyaan dadweynaha la baxaya meydadka, taasoo u baahan nidaamin, qaadid iyo kala badbaadin. iyadoo ay xanuun badan leedahay dib u soo faagidda meydad 20 sano ka hor qaarkood la aasay, haddana haddii ay dowladdii Soomaaliyeed sidaas garatay, shacabku waa ku qasban yihiin inay ka hortagaan in meydadka ehelkooda la xurmo tiro. Waase in dhinaca kale la muujiyaa taxadar caafimaad inta shaqadan gacanta lagula jiro. Maxay kula taadigaa?